madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhanbaalahan baryaa u diray shacabka Soomaaliland iyo guud ahaan baasaasayaashii ururkii ASN ee dhaqdhaqaaqa wadaniyadda Soomaaliyeed afka qalaadna magaxooda lagu hoorin jiray Somali National Movement oo lagaga dhawaaqay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska aasaaskoodina ay ka soo wareegtay 73 guuro oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 4aad 2018 ujeedadiisuna ahayd in dib loo soo celiyo xurriyadii Soomaaliland ee luntay 1960-kii midowgii Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ahaa laba dal oo xuduud wadaaga oo ay dowladihii Ingiriiska iyo Talyaanigu kala xukumi jireen kana kala qaatay xurriyadoodii iyadoo ay heemiladu ahayd helitaanka shanti Soomaaliyeed oo hal dowlad noqota taasina ay hog dheer ku dhacday kadib markii dalkii Soomaaliland midowgaasi kadib markii dagaalkii Soomaaliland midowga ka dheefay xasuuq naf iyo maal bale ururkii ASN oo ka duulaya dhibaatada dheefsiisay dadkii Soomaaliland ayaa waxa uu dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay iyo inuu xoojiyo xurriyadda Soomaaliland ee xilliga luntay ee dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya bilaabay halkan dheer iyo hawlada kadibna waxa uu ururkaasi ku guuleystay inuu mar kale dib u ahaanto qaranimadii Jamhuuriyadda Soomaaliland kana xoreeyo kacaankii macangaga ahaa ee uu hoggaaminayay kaliya taliskii Maxamed Siyaad Barre loona yaqaanay Afweyne maanta oo Soomaaliland tahay dal nabad taama ku noolaya isla mar ahaantaasina ay ka hana qaaday geedi socodka dimuqraadiyadda oo doorashooyin xor iyo xalaal ah lagu xukumo iyadoo guud ahaan bagayiga Soomaaliland maanta marayo marxalad muujinaysa sida uu isugu tashaday ee tala wadaaga iyo isu tanaasulka uga tisqaaday iyadoo sanad guurada 73aad ee ururkii ASN ay ku beegan tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 4aad 2018ka Soomaaliland oo tahay mid ka mid ah taariikhaha qarankani uu taaba galay ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu duceynayaa dhammaan intii dhimatay ee ka mid ahayd asaasayaasha ururkaasi iyo inta ku nafweyday halgankii dib u xoreynta jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo madaxweynuhu hambalyo u dirayaa dhammaan intii naf iyo maalba la garab taagnayd ururkaasi meel kasta Stoy Chogan, Harir Muhammad Kosar Television ka Alamiga Star TV, magalada Hargeysa.